وفتي وهجاميني قدوميها قبل كمودك عبد اللطيف موسى النور يتليها قيب تبوليس كقبل كمودك كورنيل مومن عبد الشيرة يا دقمة تشريبا كو قبطي شير وضطشي أهو لوغها اللي أمنيق يهور مركة دقمة تشريبا شركاسي او انتي سبدان لوغها اللي وحيالها دنك أمنيق هي دقالها اي دقمة ايا وحقارت كيكاها اللي وحاي شيغير ان لغا مارمان اي تاي ان لحيلا ايضا كو فيلن دقمة تشريبا ماشي عن تشريبا اللي يراهو sida qoto iyo waa meel daawey anuu ilmo xunahan aha meelahaas anoo fadhiya beesha igmaayo ya askartu roondada wareega jidhi anoo ilmo xunaha haminki wareega jidhi haatan maalinkan maanta ayaa hadda waxa weeyaan in marka askarta hadda meesha jooga waa laga hanfadiyo teer iyo waagi hadaan xataa nin kale iyo askar iyo meesha joogin ta waa kaliidan lahayd waxaa sirri horaas dhameeyadu waxaan udaarkaas aan ku soo gabagabeeyaynaa in aan waftiga iyo amirta wato iyo waxa la rabo in la shaqeeyo meesha ilaahay dadku aadi miyo meesha ilaahay waxa weeye qofkii wax diida ama dambi gala qofkii soo qaban lahaa baan joogi mar hadii qofkii soo qaban lahaa la waayayna hadee taladii la diid taladu la yeelay wax ku tadha oo ciidan la shaqeynaya aan lahayn hadda gudoomiye muuf waa fadhiya mid isxilqaana oo ciid isanaga khasbin baan anagu iska baan isbaara u dhignay halka inta u dhignay baan qaaday baawurtan ka qaaday ku anaga noo reen baa laga qaaday qaantiba kii marka da horumarinta degmada ku qorto asaga bulshada u dhignay qof aan asxaan sameeyay oo dintii loo doortay yaqaan 4,100 la mariyay hadda xilbanaad ugu dambeeyay barsaashan taa marisaan labadaan nin ma hayaan kala jooga xilbanaad waa annaka meel ay ku magan yahay kitaab taam aan gacanta saare maalintii la doortay siyaasadaan la ogaan waa kala dareere 22 waxa fadhida ayagii soo bedeshay gudoomiyaha gobolka mudug oo soo xiray shirkaasi ayaa sheegay ciidan ku filan degmada Jiriibe inay keenan balse loo baahan yahay in la shaqeeyo ciidamadaasi baladul amaan baa la ka dhiga baladul amaanka waxay rabtaa dadka inay dawladnimo helaan waxa kulligan aad sheegteen dawladdu waxay qaban lahayd baawadi afar gaari oo ciidana baan wadnaa waa ka badan yahay Jiriibe iyo deegaankeeda haddaan uga tagno waxaa la rabaa marka dadku in lagu soo kordhiyo inay ogaadaan canshuurta customs 120% canshuurta kama dhamo inaguna waxaan ku xisaabtanaa meeshan checkpoint ma yaala mise dakad ma ku taala dakad iyo checkpoint midna canshuur ma soo saarto marka canshuurta dawladda dakhliga waxa ka noqotaa 120% canshuurtu waa koobka shahaad cabayso taxi sealka fuula waa adiga koobka shahaad cabayseen marka la jarayo lagu yiraahdo koobkaaga shahaad waa 2,000 kunkan dawladda iska leh adda kunkan aad leedahay canshuurtu waa inta waxa baxsha canshuurta dadka waxa baxsha dadka baa baxsha dukaan marka shaarka gaadhay gabadha shaarkaaga saa inay ku tiraahdo shaatigaana waa $10 nus dollar waxa la socda dawladda gabadhu ay rasiid jarto dawladda teeda wax xareysa horta canshuurta waa custom iyo meel baan check bo hadaan in ganacsataa wax check point waa dadka laga furta check point canshuur ma keeno waxa dhici karta gaariga rasiidka in looga soo jaro boosaasaba oo la yiraahdo hadda dakad baa furmaysa waxa dhici karta gaariga inta dakad canshuurta looga qaato in la yiraahdo ilaa iyo galdegob borderkeeda ma istaagi karto waxa lagama qaadi karo waxa ka qaadaysa marka adiga gaariga gaariga waxa lama rabaa waxa la rabaa kartoonka biyaha uu dajiyo caagada ninka cabaa in canshuurta fuusho shirkan oo maanta ka furmay degmada Jiriibe ayaa si socon doona maalmaha soo socda iyagoo wafdiga gobolka ka yimid kulan la qaadan doonaan bulshada degmada Jiriibe ee gobolka Mudug Saara Filsan Xirsi warbaahinta dawladda Puntland Jiriibe